kulan haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiiga haynay Soomaalida iyo caalamka. Warku waxaa idiiga imanayaa TV-ga Star, studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Leyla Aadan Faaraxa. Qodobadaan idin hayno kuwooda u doorkaroona waxaa ka mid ah: agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa gubtay 200 oo kiilo oo qaad ah oo si sharci darro ah loo soo geliyey Soomaaliland. 36 xildhibaan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa baarlamaanka u gudbiyey mooshi ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Falastiiniyiinta Israa'iil ayaa cabasho ka muujiyey qorsha ay dowladda Israa'iil dhul ballaarsiga ku wado. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayno kuwooda u doorkara. Imikiya haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan gudagelin qodobada faahfaahintooda. Qadar xayeysiisa.